ياسر بسم الله ورجع بيجي اسمها حرمت دقبلة ودقبلة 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 degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa waxa ay yeelan doontaa xarun degmo oo ka kooban saddex dabaq taasii oo loo dhisi doono qaab casri ah sida ka muuqata naqshada halkan ku taala dhismahan ayaa noqon doona mid casri ah gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madale ayaa isagu waxa uu dhagax dhigay ee dhismaha xaruntan cusub oo ay yeelanayso degmada wadajir ee gobolka banaadir oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka banaadir munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada wadajir sida bahda sportiga dhalinyarada iyo sidoo kale bahda waxbarashada iyo qaybaha kale ee bulshada degmada wadajir ee gobolka banaadir gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir axmed cabdulle oo ka hadlayay munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmada iyo isaguba in badan ay ku riyoon jireen in degmada wadajir ay yeelato xarun loo dhisay qaab casri ah waxaana uu tilmaamay in haatan ay u bilaabatay howl adag oo uu tilmaamay in ay tahay in ay ka qayb qaataan dhammaan bulshada degmada iyo sidoo kale qurba joogta degmada ee ku maqan dalka dibaddiisa waxaa sharaf weyn noo ah maalin weyn noo ah maanta in duqa magaalada ahna gudoomiyaha gobolka banaadir noo dhagax dhigo xarunta oo la ballaarinayo oo lagu soo kordhinayo qayb casri ah oo aada u qurux badan naqshadda halkan ka muuqato dhagax dhiga gudoomiyaha waxaan rajaynaynaa inay noogu xigi doonto dhisme deg deg ah oo aan bilaabi doonno mudane gudoomiye sanad iyo sideed bilood aan gudoomiyaha degmada ahaa waxaan ku riyoonayay oo aan muxuu ahay mar kastaba hurdada aan uga soo toosayay in ay maantoo kale noo hirgasho degmada wadajir oo ah runtii degmo qadiimi ah maantana noqotay degmo awow ah degmooyin badan ay ka farcameen ilaa afar degmo saddex degmo ay ka farcameen waxaan noo cuntami weyday inay ku sugnaato dhismaha kooban markii aad xilkan lay magacaabay aan muxuu ahaa degmada gudoomiyaheeda mar kale aan noqday waxaanu ka fikirnay inaan qurxinno markii aan wanaajinay horteyna oo aan dhir ku abuurnay oo aan interlog saarnoon hagaajinay waxaa noo soo baxday in wax naga dhiman yihiin waxaan ku riyoonay oon ku fikirnay in aan dhismo ka samayno qurxoon maadaama xafiisyada degmadu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayaan maadaama magaaladu ay dhisnaashada qaybteeda ka qaadato meel qurux badan u qalanto in reer wadajir iyo qaybta galbeedba ay ka dhex muuqato ayaan qaadanay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale oo dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee degmada wadajir ayaa waxa uu sheegay in degmada wadajir ay tahay degmo qadiimi ah islamarkaana ay ka farcameen ilaa saddex degmo waxaana uu tilmaamay in bulshada halkan ku nool looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan cusub isaga oo kaga mahadceliyey sida had iyo jeer ay ugu helan yihiin in ay qayb ka noqdaan dowladiska soomaaliya gaar ahaan dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha waa hooyo madiina waa aabe dhalay caruur kaloo fara badan dharkeelayay dhashay kaxday dhashay garas baalay dhashay waalid baariya wiil baariyaa lagu yaqaanaa marka waxaa ahayd in gadaal loo soo wada fiiriyo marka dee waxaa laga rabaa reer madiina inay waalidnimadaasi ay hantaan gacantoodana ay ku haystaanaa laga rabaa ood horseed u noqotiin isku tashiga inaad horseed u noqotiin madiina meel caadiya maaha waa meel madaxweynuhu halkan uu deganaa jira waa reer madiina anigu reer madiinan oo derbigan hadda kor intaan ka booda in cabdicali dhi jiro guul wadayaasha madaxweyne meeshaas lagu tumay maalin habeen anagoo rabaa dalkan kasoo daawanay marka derbiyadan iyo barnaamijyadahan wax ku qorqori jirnoon dhihi jirnay dadkaaga iyo dalkaaga wax lagu qabso maantana waxay tahay hoy qurux badan inay noqotaan rajaynaynaad adiga horsad u noqotiin waxaa sidaasi la mid ah sheekh mukhtaar oo dee saaxiibkay ah iyo maaragtay khiyaarta kaleba oo laygu yidhi shirkadda ayaga maaragtay odayaalka ah marka haddayba akhyaartan ay yihiin rajada aan ka qabno
نسمع غروب بدن آدي آدي وبلارن تهاي ذكري أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أه وحواري سويه اللي بعطن ميجا بايتس بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة